shir looga hadlayay amniga ayaa waxaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa Balcad ka soo diray wariyahiina halkaas inooga soo warama Cabdullaahi Maxamed Xasan. Shirkan looga hadlayay amniga degmada Balcad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Noor Furdug, waxaana qayb ka ah taliyaasha booliiska iyo nabadsugidda degmada, gudoomiye ku-xigeenada degmada iyo xildhibaano ka tirsan Hiil Shabeelle iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada Balcad. Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid lagu faahfaahinayay xaaladda guud ee degmada Balcad iyo shaqaaqooyin maalmahan ka dhacay degmada, sida uu ku faahfaahinayo taliyaha booliiska degmada Balcad Gaashaanla Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle. Maantayto oo ay taariikhdu tahay 7 Febraayo 2019, guddiga nabadgelyada ee degmada Balcad shir ay ku yeesheen saldhigga booliiska hortiisa waxay go'aan ku gaareen in aan hub lagu qaada karin, aan maamulku ogeyn lagu qaada karin degmada Balcad. Ciddii lagu arkana annaa mataqaana iyadoon fasax u haysanna tallaabo sharciya laga qaadi doono. Waxaa kaloon rabaa inaan u caddeeyo dadweynaha heer Balcad iyo dadweynaha kale oo degmada Balcad qiimeynta u haya in nabadgelyada degmada Balcad ay tahay mid lagu kalsoon yahay. Maanta saacaddan la hadlayo wax dhiba, wax culaysa, wax dagaala midna aanay ka jirin. Waxaa kaloon rabaa inaan u caddeeyo dagaalka ka dhacay degmada Balcad wuxuu ahay mid u dhexeeya maamulka iyo dadyaaba saasa, ma ahayn mid qabaa'il ka dhexeeya. Qabiil Hebelaa diriray, qabiil Hebelaa diriray, qabiil Hebelaa, waxba kama jiraan. Waa been abuur ay caraasiirta danaha gooniyaluhu ay ka sameeyeen degmada Balcad. Iyadaasna waa xalkeedu wuxuu jiraa maamulka iyo dowladda federaalka. Gudoomiye ku xigeenka siyaasadda Abuukar Aadan Cuday iyo ugaas Maxamed Wali ugaas Xuseen Islaaw ayaa sidoo kale ka hadlay goobta. Baadir Salaan, shirkan maanta waa soo dhaweyna ay gaareen guddigii nabadgelyada ee degmada Balcad ay gaareen, waa soo dhaweyna hadaan nahay maamulka degmada Balcad. Waa aad arrin aad u wanaagsan oo aad loogu farxo waaye. Degmada Balcad waa waaye nabadgelyo waaye. Ninkii qori wato oo aan hay-ad oo ka tirsan yahay jirin la arko in la ciqaabo. Iyo degmadoo dhanba inay isku raacday nabadgelyo magaalada 81 tuulo ay ka kooban tahay, inaan wax dhib ah amba colaad ah aysan ka jirin laguna abaabuli karin. Waana saxiixeen guddiga nabadgelyada, baaqaas ay jeediyeen waa taageersannahay anoo ka wakiil ah madaxda dhaqanka degmada Balcad, khaasatan Hiil Shabeelle iyo degmadaba. Waxaan taageeraynaa nabadda Balcad loo jeediyey, taasaanan ku biraysannahay anagoo dhan. Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa sheegay xilligan inaysan ka jirin degmada Balcad amni darro, waxaana uu ku baaqay in laga wada qayb qaato sugidda amniga oo ahaa in waxa degmada maanta ay tahay degmo nabadeed, wixii degmadan ka dhacayna aysan ahayn wax qabiillu ku leeyahay, aanan dadka lagu ijaafaynin, wax ka dhexeeya maamulka dhexdiisa iyo canaasiir kale, xalna loo helay. Wixii ka dambeyna ka sugayno madaxda dowlad goboleedka iyo madaxda federaalka. Ummadda reer Balcad waxaa u caddeynaynaa Balcad in amni tahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa u caddeynaynaa in amni tahay. Dadka afka in lagu dudiyo sax maaha. Ciidamada amniga joogo iyo saraakiisha iyo maamulka iyo shacabka buu isku duuban yihiin, waxayna diyaar u yihiin iska difaacaan cadowga. Yaana loo fasirin walax aanan jirin, yaana ummadda laga dhaadhicin walax aanan jirin, iyosan ku qorin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta amniga oo taliyaha ka hadaliyay. Guddiga amniga degmada wuxuu go'aan ku gaaray asgari aanan meeluu ka tirsan yahay la aqoonin, tixraac aana lahayn, inuu sanqora ku dhex qaada karin degmada. Qof allaali qofkii lagu arka asigoo qora ku wato waxaa u aqoonsanaynaa inuu shabaab yahay, sida shabaan ula dirireynaa. In dadkan la argagixiyo, habeen walba xabad la rido, aroosaa u ridahayay, fulaanay ahayd, kadaay ahayd, ma dul qaada doonno. Baladkan waa balad amni. Balcad dad ka degan, dad kala soocan maaha, dad kala afkaara maaha, dad isku aadafa waay. Cabdullaahi Maxamed Xasan, Soomaali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.